طبعا لقيت انه قيب ستحاد وررك وعالها دين عاد المسيات العالم كان كان تنو دم ولبدي بش اغسطو لبتن لبتن كو سنين تعوض يلا سيده كان تواجه نقيمه له بشاره كسعتا دايرته الصوماليدا اي دويس غار هان كو او ماركتي انا ها ان ان لغه انجليش ك وباهن او ان بدن نغ عسناي ان بدن ان هورفري ميديا مرنا كما هين ان كما هين ان ديدن هي لغه كل ان كبخنو ان عدسكن سو داهو لكن waxay u baahneyd diyaar garow iyo farsamo sidoo kale waxay u baahneyd arimo badan in loogu diyaar garoobo sida daraadeed waxaan idinku bishaareynayaa in waalidinta doonaysa in dhalinyaradoodu ay wadankii wax ka ogaadaan macluumaad far badan iyo xog far badan wadankoodi hooyo iyo wadan inay leeyihiin koow sidoo kale wadankooda in wax xun kaliyaysan ka soconayaan ay wax wanaagsan oo badan wadanka ka jiraan deegaanada badan oo wadanka salmi iyo nabadgelyo ka jirto baraar iyo bashfashin lagu sugan yahay sidoo kale ay jiraan yaani wadanka inuu u baahan yahay wax qabad iyo sidoo kale in goobayaasha fagaarayaasha waaweyn laga daafaco si ay u fahmaan ayagana uga jawaabno baahidooda ahayd ma wada fahmayno erayadan ma wada fahmayno luqadan sidoo kale ma wada fahmayno tuduciyada iyo xogaha oo dhan sida daraadeed waxaan idin sameynaynaa barnaamijka maanta wuxuu bilaabanayaa hadii ay baydmo toddobaad kasta xogaha ugu dambeeya wadanka ku ugu hagaagsan uguna markaasi labeensan ama labeenta ugu fiican ayaan soo gudbi doonaa insha Allah luqadda ingiliiska sidoo kale waxaan rabnaa inaynu sidoo kale aanu bulshada kalena aanu fariin u dirno oranaysa Soomaalidu inay warbaahin leedahay taas oo marmarka qaarkoodna aynu kula loolan warbaahinaha dalalka dariska sida ta Kenya oo mar walba u hanqaltaaga isla markaana mooday in warbaahintina luqadda afka Soomaaliga ku hadashay kala duwan sida daraadeed inaynu ka maqanahay masraxa difaaca ayagu fariimooda marar badan waxay ku gudbiyaan luqadda caalamiga ee Englishka ee luqadda qalaada inaguna ka dibtigna hadii bay mararka wala dhin aad dunida sida dunida oo dhan dawashan qiimaha leh xogaha kumanaan iyo kumanaan milyan oo qof ama kumanaan boqol oo qof oo mareekana ayaa waxay wajihi doonaan guriga ka saaris kadib marka uu dhacay ama la gaaray waqtigii maalinta la gaarayo toddobaadka maalinta sabtida la gaarayo waqtigii ay dawladdu ay u ogolaatay dadka inaan qasab guriga laga saarin gaar ahaan dadka kirooyinka iska bixi kar waayay ama kuwa kale ee haysteen arimo dhinaca sharciga ah oo laga saariyay guriga dalka Mareykanka dawladda Joe Biden ayaa ku guuldareysatay in ay la timaado sharciyad badbaadinaysa oo aqalka Congress-ka ay kaga codsatay in 12 bilood loogu daro dadka inaan guriga qasab laga saarin waxa la aaminsan yahay in 3 milyan iyo bar qof oo dalka Mareykanka ku dhaqan ay wajihi doonaan dal guriga ka saaris waaxda dhinaca caafimaadka iyo kantaroolista xanuunada ayaa sheegtay inay taas xuta keenay karto in xanuunka faafadaran COVID-19 ku sii faafo hadii dadka qaarkood ay gurguuraan wax xanuunka ay geeyaan the Centers for Disease Control and Prevention CDC dalka Mareykanka waxay sheegtay in xanuunka faafadaran uu faafi karaayo gursi horeysay Mareykanku 47 bilyan oo dollar oo ah waaxda dhinaca guriyeynta ee federal ayaa waan saxsay dadkaas in lagu badbaadiyo inay karooyinkaas kaga beegaan hasay yeeshe waxa arintaas ka daba tagay xisbiga kakan ee jamhuuriga oo soo gudbiyay in dadku ay shaqo tagaan wakaaladda wararka Associated Press ayaa waxay goortii horeysay soo tabisay in ilaa hadda dadka loo sheegay ogeysiiska ah in guriyaha laga qabi doono banaanka alaabta loo dhigi doono ay gaarayaan 3.6 milyan oo qof oo Mareykan ama Mareykan degan oo sharci iyo si kale si walba ku deganaatay isna tarada kakan ee ayadu doonaysa mar walba in dadka loo niciino Elizabeth Warren ayaa waxay ku tilmaantay gobolka Massachusetts dalka Mareykanka ayaa waxay ku tilmaantay masiib aan loo baahnayn oo lagu sameynayo qoysaska qaarkood warar markaasi ay ku qortay barteeda Twitter-ka oo ay kumanaan iyo kumanaan qof isla wadaageen isla markaana noqday halku dheg ayay tiri haddeerto qoysasku waxay qaarkood dul fadhiyaan miisaska jikada agteeda yaalla cuntada lagu cuno waxay isweydiinayaan talogrim maxamud oo doontaan sidee uga badbaadi kartaan masiibadan iyo wali waxay tiri qaskan aan loob amhiimka ahayn ee guriga ka tuurista ayay sheegtay guriga ka saarista ama guriga ka rarista hagaag dawashan qiimaha leh dalka Masar wuxuu ku dhawaaqay 89 ay dileen ka tirsan kooxo ay ugu magacaabeen ayagu ugu yeeraan argagixisagu ma ayuu ma adeegsan kelmad waxay adeegsan takfiriyiin waxay sheegeen in kooxda takfiriga ay kula dagaalamayaan gacan ka siinay lama deganka siinay ay ka dileen 89 howlgalkii ugu dambeeyay iyada oo ay sheegeen in ay si xoogan dagaal halkaas uga dhacay ay ka guuleysteen si kastaba ha noqotee dagaalkan ayay ku tilmaameen inuu ahaa kii ugu adkaa ciidamada guurguure ee dalka Masar ee saxaraha Sinai ka dagaalamaya gursi horeysay waxay sheegeen in 404 miino iyo waliba walxa kale oo qarxo la diyaariyay ee ka hortageen ciidamadu dalka Masar waxay sheegeen in dagaalka ay sii wadi doonaan tan iyo sanadkii 2019kii markii la ceyriyay madaxweynihii sida dimuqraadiga lagu doortay maxamed mursi waxay jiray ciidamo iyo waliba maleeshiyaad ka kacaamay dhinaca waqooyiga ee deegaanka Sinai halkaas oo la sheegay in ay dagaal xoogan ay wadan waxaana sidoo kale sheegay in markii ay ku faafeen galbeedka saxaraha
ah ee dalkaasi heeg dowladna qimaala wararka waala dhinaca adduunasiyada dunida oo dhan caalamka wararka ugu dambeeyay gobolka midug ee dalka Soomaaliyana dagaalada culus ayaa isaguna ka soconaya ayadoo la sheegay in deegaanka qalcad ee ciidanka dawladda oo markaasi taageero dhinaca cirka ka helay koob Mareykanka ay ugu dambeeyay ku guuleysteen inay qabsadaan deegaanka wararku waxay sheegayaan in dawladda dalka Soomaaliya ciidankeeda iyo ciidamada ismaamul goboleedka galmudug ay haatan gacanta ku dhigeen deegaanka cusay oo haatan ku jeeda ayaa leeyahay degmada Xardheere ee gobolka midug wararka waxaa la dhinaca adduunasiyada dunida oo dhan ayada oo si xoogan looga shakisan yahay cid ka dambeysay ama qaaday weerarkii markabkii dawladda ay iska lahayd dabcan ama ka diwaan gashanay shirkad ay iska leedahay Israa'iil kuwaasoo si xoogan markaasi duqeyn iyo waliba iyo dadifayn loogu geystay laba qofna lagu dilay qofna uu ka soo jeedo dalka Britain halka kale oo Bulgaria ka soo jeedo Romania ka soo jeedo aan dhaho ayaa waxaa la sheegay in xogayaasha arrimaha dibadda ee Israa'iil iyo Mareykanka Anthony Blinken iyo Digis Leibert ay ka wada hadleen sidii ay talaabo loo qaadi lahaa xogayaasha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Fiyinkiisa Knight Price ayaa barta Twitter-ka wuxuu ku qoray in xogayaasha arrimaha dibadda Mareykanka Mr. Blinken uu la hadlay Mr. Leibert wasiirka arrimaha dibadda isla markaana wax iska weydiiyeen weerarka lagu qaaday Mercer Street oo ahaa markab ganacsi oo si nabadgelyo u qulqulayay ayuu yiri bad waqooyi ee Carbeed halkaasna ay ku haleeleen diyaarada duqeyn u geysay isla markaana markii ay ku qarxday isla markiiba markay gantaalo markii hore gantay isla markaana ahayd mid nooc loo yaqaano taas midamsa Mr. Blinken waxa uu sheegay in talaabada la qaadi kara ee kasta ay noqoto mid degan sidoo kalena waxa ay u muuqataa in dawladda dalka Mareykanka ay raacsanayeen in ay weerar sanjabis ay qaado kaas oo noqon kara weerar cayiman laakiin isku bedeli kara dagaal furan muddeen dhanka kanana dawladda dalka la yiraahdo Iran ayaa afayeenkeeda wasaaradda arrimaha dibadda Saciid Qatbsah wuxuu beeniyay qeydaynta ka timid Israa'iil wuxuu yiri sanooniyadu mar walba waxa ay doonaysaa in ay abuurto xasilooni darro qalalaas iyo argagixisnimo mar walbana waxay u isticmaalaan eedeymaha noocan oo kale inay Iran ay ku cambaareeyaan laakiin wuxuu yiri taasi war dhig galeysa maaha ayuu yiri sidoo kale wuxuu sheegay inaysan wax ilo aragtanaysan Leeman Saciid Qatbsahdi wuxuu kaloo sheegay in ay mar walba ayagu ay door bidayaan in aan la dhigeysan wuxuu ku sifeeyay beenaha taliska sanuuniyad wararka waxaa la dhinaca dunida dunida oo dhan daweyshana qiimaha leh ee caalamka xogey ugu dambeeyay dawladda Saudi Arabia ayaa la sheegay in maalkeeda u yaala kaydka uu kordhay sanadkan 200% iyadoo bari ugu dambeeyay dawladda Saudi Arabia dhacsay kor u soo qaadista maaliyadda ay haysato sida lagu dhawaaqay 200% ayuu kor u kacay haatan maalka ay haysato dawladda dalkaasi gaar ahaan waxa loo yaqaan kaydka dhaqaale ee bangiga dhexe bangiga dhexe ee dalkaasi wuxuu ku dhawaaqay in 3.4 bilyan oo riyaal oo dhiganta 9 bilyan iyo 100 milyoon oo doolarka Mareykanka uu bishii hore ugu darsamay bangiga dhexe maaliyadda u taala kadib markii dawladdu ay isbeddel xoogan ku sameysay arrimaha qaar kood dawladda boqortooyada Saudi Arabia waxay doonaysaa in 700 bilyan oo doolar oo tan iyo sanadkii 2014 la isticmaalay ay wax ka beddesho kuna beddesho qaab cusub oo nololeed waxay abuurayaan yali qorshayaal waaweyn oo dhinaca dhaqan dhaqaale beddelista dalka lagu sifeeyay aragtida 2030 vision ee uu sameeyay Maxamed bin Salmaan oo ah in wax laga beddelo habka dalku haatan oo u socdo dhaqaale ahaan ayaa ka dhigan in la joojiyo ama yaraynta ku tiirsanaanta arrimaha saliidda iyo gabi ahaanba mustaqbalka in laga takhaluso qadiyadaasi maadaama shidaalka haatan aad loogu soo heliilayo dunidu oo dhan la doonayo in laga joojiyo kolkii la sheegay inuu qayb ka noqday dhibaatooyinka dhinaca cimilada ee adduunka oo dhan haatan la sheegay inay ku tahay khatarta dinaa badan leh. Ugud ayagana lafo bil aadan iyo mid xayawaanba laga wada helay ayaa laga helay dalka la yiraahdo Isla Saudi Arabia. Sida ay sheegayaan waaxda saynisyahanada ee baaritaanka taariikhiga hore waxay ku qiyaaseen in la fahan bil aadan iyo kuwan xayawaan ee helay ay ugu yaraan jiraan 7,000 oo sanadood dhintay. Taasi waxay ka dhigantaa ayaa la yiri in deegaan dhuun ah oo dhulka hoostiisa u leeyahay ummad jirsan laga helay baleeri dadkaasi oo qaabka markaas uu eka in xabal wadareed lagu sameeyay uma lama cadeynin in dadkan la dilay iyo in ay dagaal kale ku geeriyoodeen iyo si kale dawladda Algeriana waxay mannuucday oo ay kala noqotay shatiga aqoonsi ee warbaahineed TV-ga Al Arabiya iyadoo Algeria ay ku tilmaantay Al Arabiyada dalka Saudi Arabia laga leeyahay inuu warar been faafinayo war qoraal ah ay soo saartay dawladda dalkaasi wasiirka wasaaradda waxa la yiri wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo warbaahinta in ay umuuqataa carabiya in ay darsatay kolki dhowr jeer digniin loogu sheegay ayuu ku yiri war qoraala inay joojiso wararka aan ahayn kuwa markaasi
halabuurka iyo waliba habdhaqanka dhinaca warbaahinta waxyaala loo yaqaan ethics aan ilaalinayna shuruucda warbaahinta waxa loo yaqaan iyo sidoo kale waxa loo yaqaan aqoonta kartiyad iyo qofku u leeyahay shaqadiisa professionalism labadaasba jabiyeen ayuu yiri warka qoraalka wuxuu ku tiqtiqsaday in laga burinayo dalka oo dhan lagana noqday aqoonsigi TV ga France 24 leeyahay dalka French ayay hore ugu cayriyeen dowladkooda waxaana bari ugu dambeeyay soo baxay loolan cusub oo u dhaxeeya dalalka qaar kood gaar ahaan kuwa carabeed oo u muuqan kara sidii dad badan qabaan mid kale oo muujinaya in masrax kale ay noqdeen dalalka qoyiga carabta ee qoyiga Afrika ku nool ee carabta loo yaqaan Maqrib ayadoo dhalatuska ka dhacay Tunisia iyo kii ka dhacay Libya iyo kan kale haddii aad Algeria ku soo socdo oo muujinaya ayaa la leeyahay in cala kale xigo waayo TV gii Aljasiira waxa laga soo ceyriyay Tunisia kan Saudiga waxa laga soo ceyriyay dabcan sida muuqata deerto Aljeeriya marka ma mid mid ku taagba waa arrimaha soo dhan hurufad war jiraa bacaro dabcan hurufad media mar walba kadib tagi doonta isla markaana soo faagi doonta waan arki doonaa ciyaaraha mar walba carabta mararka qaar ku isku yara dhareeg dhacsadaan markay bariga kala nastaan ba waan ogaad doonaa ee Bashaar al-Assadna wuxuu raisul wasaaraha uu magacaabay uu ku amray inuu soo dhiso golaha wasiirada kadib markii uu sheegay in loo doortay madaxweyne 4 sanadood oo kale hadana 4 jeer markii afraado oo kale wuxuu u sheegay raisul wasaaraha uu asteeyay Hussein Arnous oo isla markii baarlamaanka ay halhaleen ayaguna ay u aqbaleen in uu wilaayo bisha agoosta haysto dhamaadkeeda inuu soo dhiso golaha wasiirada oo dalka samata bixiya raisul wasaarihii hore ayuu hore ugu eedeeyay in uu wax kari waayay inuu soo nooleeyo lacagta dalka oo qiistay oo qaystay sidoo kale liicitaanka xoogan ana qala imaad khamis ayaa hore ugu ceyriyay misr asad doorashadiisa cidna ma aqoonsan inta badan gaar ahaan dalalka aan xilqaad kale lahayn dhowr dal oo teltela oo ruushku kamid yahay ayaa aqoonsan sida dalalka reer galbeedka waxa ay ugu yeedheen doorasho hadur ah oo lagu shubtay oo ay ku timaameen inay tahay wax la boobay ama la dhahay qodobka ugu dambeeyay kaga tagay wararka walaal dhinaca dhamaaseeyta idinkoo dabcan wadaasho qiimaha la isugu doona barnaamijka waliba da ayarteena aan luqada la daala dhacaya oo runtii mar walba waxa kale oo aan rabaa qaar kood waxay noo sheegeen inay si wadi doonaan xitaa inay dhageystaan wararka caadiga af Soomaaligaana waayo waxay rabaan inay wararka af Soomaali ku dhageystaan in haddana ku dhageystaan luqada Ingiriiska waxay ku leeyihiin taas waxay fududeynaysa markii aan fahanno oo fahmada ay ka qayb qaadato waa arrin aad iyo aad muhiim ah waana arrin yaani dabcan aynu ururinay oo maartay baahi ah oo jirta dadawshan qabala qodobka ugu dambeeya Tunisia madaxweynaheeda waxa uu Mareykanka ka codsaday oo ugu baaqay dhe in ay dib ugu noqdo madaxweynuhu arrimaha dastuurka iyo waliba dimuqraadiyadda madaxa amniga qaranka la taliyaha waa madaxweynaha Mareykanka Jack Sullivan ayaa qadka telefoonka kula xiriiray Mr. Qays Saciid wuxuuna u sheegay dareenka madaxweyne Joe Biden iyo maamulkiisa aqalka cad ay qabaan hal saac ayaan wada hadlaynay waxaanan ku qanciyay dareenka iyo fariinta aan ka sidey ee ah in madaxweynaha dalka Biden oo Mareykanka uu taageersan yahay dadka reer Tunisia oo nabadgelyo isla markaana dimuqraadiyadda kuna dhaqmaya shuruucda asaliga ah ee dalka iyo waliba adkeynta hay'adaha dawliga iyo balanqaadka sharciga iyo kala dambeynta ayuu sheegay wuxuuna sheegay in ay muhiim tahay in laga noqdo dhamaan talaabooyinka fool xumeeya kara habsami socodka doorasho iyo waliba dalkaasi inuu dimuqraadi noqdo intaas aan ku joojinaya tan iyo inta sarki doona maana